عزيزك يا حدودك إلهي حبيبك أدقونا حريرك سراعو حنان يا دين توحوق يا سونكو حنان يا دين توحوق يا سونكو بيش صار حرمي نصح بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما شعبك كنا الصومالي مقدهان عالمك وقرن وتحلينا هاي رمضان كريم أم رمضان مبارك. وحكو جرنا بشي بركة سنة رمضان مالك سدحات وإلهي طوانكي هوري رحمدا كجرنا وحان أفرين أو أفرتي السنة اللي صودا في إلهي هدا عن ودنا متطوع نمط اللي يردينا أرك دمو ذاك ووضع إن أفوري ولا الكاغا ومانت شقدان هاد أجيدان عن قبانينو إن أنيقو كترسن اللي يرد أرك دمو ذاك إن أهنا إن اللي يرد باهيها غارك قبطة من اللي يرد أرقنا فضك قبطة dhalinyarada aragana fuu qabtay inta badan dad waa maanta wax bartay hormar gaaray ay u wada badiin maanta waxa farxadii ah in aniga oo sanadkii 4aad kala qayb qaadanayo dhalinyaradan ururka danwadaag runtii aan iskula shaqeynayno in qof waliba ay tahay qof meel Ilaahay uu ku tiro meel kale Ilaahay kugu bedelayo in waxa la isku soo ruucayno waa nus dollar hal dollar wax la iska aruuriyo oo dhalinyaradan nafsadooda ama jeebkeena aan iska wada aruurinay iyo bulshada Soomaaliyeed waxay ku darsadeen sooto Ilaah subhanahu wa ta'ala xulee wa ma taqaddimu li anfusikum min khayrin tajidu 'inda Allah wax Allah wax nafsadada in loo kala tartamo in sadaqadka loo tartamo bishaan waa bil aad sadaqada u badan tahay maanta waa dareemi kartaa wadankeena waxa ka jira abaaraha in culada in shaqo loogu baahnaa in dowladda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya xiliga jirta ay qaban lahayd ayaa anaga aan qabaneyna oo dhalinyaro ahaan u qabaneyna in aan dhihi lahayn beesha caalamka ama wadan shisheeye intee wax noo soo gurmin loo qaban lahayn inaga inaan isgacan qabsano runtii waxaan ugu baaqayaa cid kasto maanta Ilaahay wax siiyay maanta waa dareemi kartaa guri walba markaa kasoo kacna gurigeen afar markaa u doonayno dhinac walba waxaa inaga yaalo bajiyaha sambuuska burka raashin kala duwan ayaa ku ag yaalo runtiina inna daraadar aawada ula cunweynayna dadna dariskeena markaa fiirinayna wayna la baahan yihiin Abubakar radiyallahu ta'ala Umar bin Khattab wuxuu u tartami jireen sadaqaadka oo Rasuulka sallallahu alayhi wasallam ayuu yimaadeen iyagoo nin walba sahaydii wato Abubakar la weydiiyey maxaa ugu soo tagtay reerkaada waxa ugu soo tagay Ilaah subhanahu wa ta'ala Umar wuxuu dhawaa iga badisay maalkay nuska nus hadaa keenay xataa Abubakar Umar wuxuu dhawaa Abubakar waa iga badisay markii in sadaqada loo tartamo ganacsatada runtii waxaan ugu baaqayaa in maanta jaabkeedu ay noo furaan akoonada ay noo furaan aan maanta waa u jidaan wax la yiraahdo wax waatic aynaan soo bandhigeyno bulshada aan tuseyno in lagu dadaalo sadaqadaas maalintii saddexaad aan bixineynana waxa u bixineyno waa famin Allah Allah inaan ugu dhawaaneyno Allah inuu garab garaayo sababtoo ah xadiis wuxuu ahay haddii hal timir aad haysato la qaybso walaalkaaga nus xataa u gooy walow kaan maxay xadiiska wuxuu ahaa haddii hal timir aad awoodo la qaybso qofka walaalkaaga ayuu xadiisku ahaa marka inaas la qaybsano maanta aan Ilaahayna waxaan ka baraynaa intii sadaqada la soo baxdan inuu Ilaahay ajir xasanad Allah ka siiyo gacantooda midigtooda inuu Ilaahay wax walba ugu bedelo khayraadka ay jecel yihiin inta kale waxaan ugu baaqaynaa nafta shaytaanka ala dagaalanno aan dhahno shaytaanno waxa anaga hor istaagay sida wanaag ah aan iska diidno aan mar walba wanaag u tartanno dhalinyaradan oo hawshan nala qabanaysana iyagana maanta igoo danahooda jaamacada dhigtaan nin walba camalo kala duwan leeyahay gabdho iyo wiilal iskugu jiraan halkan u taagana in dadkan aan wax ku qaybinayno halkan wax ku qaybinayno waa duleedka magaalada Muqdisho
aad dareemi kartaa in nin walba xaafadiisa in aan imaaneed abaaro 11 kees waxnimo ilaa aankan hadda aan sii taaganahay. Waan u taaganahay inaan bulshadeen u adeegno, idinka nala qayb qaato, sadaqada loo soo tartamo. Cid kastoo kilibkan dhegeysanaya waxaan ugu baaqayaa inay sii sheegaraan sheegarad naftirkeeda waxay ka mid tahay wanaagaas iyo qof kale walaalka u gudbinayso ama asalaamu. Halkan waxaan ugu mahadcelinaynaa dhalinyaro Mareykanka joogto runtii u soo fikiray ayagoo waddankooda ka maqan inay walaalahooda la qaybsadaan. Liban Axmed iyo asxaab oo ayaga soo heshiiyeen inay maanta ay afuriyaan intaan qoys oo hadda aan meeshaan ku diyaarinayno. Runtii waxaan Ilaahay ugu baraynaa waxa aad baxsateen inuu Ilaahay ajar idin ka siiyo, miisaanka qiyaamada inuu Ilaahay idin kugu kabo. Wax alaal adduunyo aakhiro xaj ceshina Ilaahay idin yeelo. Ummadan aad afuriseenna waxa aad baxsateen waa dareemi kartaan ajar la mid ayaa leedihiin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله ما يعيق واسم اسمه أحمد وحاولنا برنامج كفر ولا لك معلمتي سدحة ده قبلينه دولتك مجالد مقدشو إن وحين كعسنا دلني رضا إن أي كسوة قب جلان نرلا سوة قب جلان إن حوجو ده وحي كتر كرتين هذا وما سنتين. حدودكي إلهي حبيبكي أدقونا حريركي سراعو حناني يدين توحوقو يسونكو حناني يدين توحوقي يسونكو بيش أصان حرمي نفطح islaani madal lagu xiray shanta tira hoogaleeyna farxilkoodi shanta tira hoogaleeyna farxilkoodi xajiya ee bayri lagu xujoway bisha sanrumeyo nafta xakameyo إلهي حبيبكي أدقونا حريركي سراعو حناني يدين توحوقو يسونكو حناني يدين توحوقو يسونكو بيش أصان حرميو نفطح Thank you.
شروطها إسلام مدلل وحري شنت تير حوق ليلين فرح الكودي شنت تير حوق ليلين فرح الكودي حكي يا بيدي لو حكوي إلهي حبيبك أدقونا حريرك سراعو حنان يدين توحوق يا سنكو حنان يدين توحوق يا سنكو مش أصر حرمي نفط حتى شروطها إسلام مدلل وحري شنت تير حوق ليلين فرح الكودي شنت تير حوق ليلين فرح الكودي حكي يا بيدي لو حكوي إلهي حبيبك أدقونا حريرك سراعو حنان يدين توحوق يا سنكو حنان يدين توحوق يا سنكو مش أصر حرمي يا نفط حتى